saddexdii bishii diseembar labada kun iyo sagaalka waxaa isugu yimid hoteelka shaam oo arday faraxsan, waalidiin, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo bulshada ah oo isku diyaarinayay inay ka qayb galaan munaasabadda qalinjabinta oo ilaa 60 arday ay ka qalinjabinaysay jaamacadda Banaadir. Dr. Maxamed Maxamuud Bire oo ka mid ah aasaasayaasha jaamacadda Banaadir waxa uu ahaa qabanqaabiyaha munaasabaddaasi. waxaan la ayaa ka ahaa odayday linkii kulmiyo dabaan ahaa markaasi marka kii hore aan khudbad baa lahaa khudbadii baan qaatay khudbadii ka qaatay kadib sabab marki uu ilaali erdoki aaday iyo soo dhaweeyay markii qabay oo soo dhigay aan keenay 75 ayaan keenay meel hotel ku yaalla waxa ay meesha ay sii jeeday waxaan ku laabanayaa xafladdiisa oo soo dhinayay loo gaalay intii ka dhacay ee kay tobankii oo la talaabay ee markii aan soo galay ee kursi waxa ay iga kacay inaan soo dhamahay ayni dhawn sheekh rice ku fiican fadhiistay agaaga Allah u xariistay waxa ay yareeyeen bashaacada ee yimid maalintii qaraawa dibtiina ee iyo hormariye waaye sidoo kale hormariyeena walaa waxa ay xasanay maalada ama gudoon aad iyo kugu jimeeyna markaas waxa boos galay dhawn gufi oo markaas isoo shaqeeyay oo hada ka bilaabay marka runtii sidoo kale waxa ay soo xadi baxda ee maleeyada dhawn muddo soo mabdaalaysay ee ka hanjabinayeen iyo yaladintoodii meeshii meel aad u xun bay ahayd intii tacawiy dabadeed kadib ay isku bedeshay mataqaanaa arrin miyiga leh ee wabi dhiigayo noqotay maalintaas. Xilliga uu qaraxu dhacay waxaa hadlaya mid ka mid ah aasaasayaasha iyo macalimiinta jaamacadda oo ah Dr. Cismaan Maxamuud Dufle, haatanna ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. isaguna waxa uu nooga waramay xusuustiisii maalintaasi. runtii waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan oo weliba yani aad iyo aad xasuus gaar ahna umada bulshada Soomaalida badan oo kuleh anigana runtii waa xasuus gaar ah iisu leedahay maxaa yeele qofkii markaa hadlayay podiumka korsanaa ayaan ahaa oo saas u daawanayay arrinta ka horjeeday maxaa sida wax u dhacayeen runtii xasuus aad iyo aad oo toban sano kadib xasuus runtii aad iyo aada weliba aad yani miriga leh ayay igu leedahay maxaa yeelay waxa dhacaya dhan hortayda ku dhaceen waxayna dhaceen waa wax second isku dhacayda ahayeen haddana runtii waa garan kartaa dadkii asxaabtaanu ahayn oo aan la fadhiyey oo mas-uuliyiintii jirada ahaa ama macalimiintii jaamacadda ahaa ama maaragtay dhakhaatiirtii kale asxaabtaan ahayn oo aan ka soo kacay laba daqiiqee bar ka hor laba daqiiqee bar ayaan meesha taagnaa in haddana iyagoo wada leyd ah waa garan kartaa hortaada ka aragtay dagaabaa la sheekaysanaysa marka waxay ku lahaan kartaa xusuus aad iyo aad umurigu badan aad iyo aad waxaad si gaara u xustaa adiga iyo Ibrahim Cado Allah u naxariistay wasiirkii tacliinta sare adiga hadalka ku horeeyay mise isaga hadalka ku horeeyay bal arrintaa wax yar ka hadal arrintaas waa arrin xusuus gaar ah leh runtii maaruf oo maxaa yeelay yan cadow Allah u naxariistay kusoogaa cadow baas agsa dhinay markaas wuxuu iga codsaday aniga ku horeeyay sida yani liiska ugu qornaa barsoor saxiid ayaa maxaa hayta marka korsanaa maxaa hayto bodiumka yani maxaa hayto oo khudbada waday markuu kasoo difaacnay ahayd inaan ku xigsaday sidaa day cadigeelku ahaa wuxuu iga codsaday markaa inaan ugu hormaro wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ka hormarmeelo untagdashana ninkaasaa yiri waa diyaar ninkaasaa waxaan u yeeray horliidkii oo aa barsoor digay markaasaan yiri barsoor cadow wuxuu rabaa inuu iga hormaro ana diyaar anga markaasu wuxuu yiri hormuudkii maya waxaan sameynaynaa markuu barsoor suud soo dhigto waxaan ku xijinaynaa suu la hadlayaa barsoor diflan ku xijinaynaa laakiin wasiirada aan adaan isku xijinaynaa adaan ku hormarinayna wasiirada sidaasuu ku qanacay marka saasaan marka aniga aan ugu hormaray marka aniga aan tagay saa igu xigay marka inuu soo koro si hadda jidwalka marka dambe loo dhigay yacni laba daqiiqa kadibna haddii waaba si yani musiibada ay dhaaday meesha ay ku hijeerta allahu naxariis waxaa qaraxaasi ku dhintay arday badan oo qalin jabinaysay suxufiyiin wasiiradii caafimaadka qamar aadan cali waxbarashada axmed aadan waayeel tacliinta sare brofesor ibraahim cadow wasiirkii dhallinyaradii ciyaaraha suleymaan colaad hoble oo maalmo kadib isagu dhaawacii ugu dhintay dalka sacuudiga Dr. Maxamed Maxamuud Bire waxa uu ka mid ahaa dadka sida xun ugu dhaawacmay weerartaasi ee loo qaaday dalka sacuudiga aniga runtii dhaawaca xun baa isoo gaaray runtii naftigeeda maanta waxaa mustaxal midiyo kaan ahaa intii aniga xawanaya meesha iyo marka aan baxayna waxaa laga qaaday go baa laga qaaday maan soo kadib sabnaa dhaawacii jabay
طبعاً سنة كذب جامعة بنادر واحد تضغط فيه ركقة لنجبيه إنك بغن لح بقلو أرضي كوا سوءه دفع دي صدحية طبنا قرح على لبك سبه هوتيل شان وما إيسانش لغنين أوروكا الشباب هل سيش المسؤولين تأمني في سبتون قصة مالية واحد حقيقيين إن أوروكا سيكدن بيين نيكا